واتهي عبد السلام سيلع ومقالي حيبيت قديمية وحانا كنتوغان تاريخ فعوين يرادت كي آتاري كاقتاقين قرومه كالدوان وقرني يفر بدن هرتود كنو لان جري سيلع قناعسي يدا يردقاليه دو واميد كحولان دكاد ياري قديمي غي كتالا يبابورتا اوكالا قوشتا جمهوريات دا جبوتي إيا سومالي لان سيلع ومقالة تاريخ يا لسمياش سيلع انتو دبادني والسميال قديمية ومقال كودالاقر ديهان كرو تاريخ كون وحنا قف كستو لسمياشا سي أركا شكيلا عن أمو قنايا تاريخ دا كدوغان مقالة دا سيلع يكالفوغان شاها فرقي كاو دحيا لسمياشا دادكا هاتا نول آي لستان يكوا قديمي غاية قرومي هور آي لستان سيلع وحلا شاقا إينا يكونو لان ترين قومي يدو كالقوني قونيا كوا صوصيدا لشاقا يكمي كمي دهايين إسرائيليين تا سوداني تركش مصاري هندي بورتقيس إيقار كلاب بادن إلا يحلغان حافظها سيلا عيا أوكالا مقعابان سيدا يوكالا دقنان ترين قومية دها سي أينو صو شاقناي اسمياش انتو دبادني واي بابيين مدمد أيا كسي تاغن وحا يدو لياب كيدا لير دور قرني كهر دديو يكونو لان ترين مقالة دن قديمي جاي سيلا اسمياش ودو وحا يهايين سراء آدو دادير إيا قلعادو سياب معجساح لورد سي هالكا وقتigan عصريغا ددكا كنو المقالة حيبيد دا قديمي جاي سيلا ay dhismayaashoodu daawada yaliihiin kuwan aad arkaysaan waxa jira sayla dhismacaan ah oo si weyn meelo badan oo dunida guudkeeda ah gaar ahaan dhulka Soomaalidu degto lagu wada yaqaano dhismahani waa masjidka qadiimiga ah aad u maqashayn masjidul qiblatayn waa masjid laba qibla leh waxana uu ka mid yahay raadadkii dadkii ku noolaan jiray sayla islaamka horti ay kaga tageen masjidka qiblatayn ku dayax farab badan awgi waa uu burburay sida dadku ay ii sheegeen dhowr jeer oo la isku dayay in wax laga qabtana ma aysan suurta gelin axmed jaamac waa nin daadiisu ay u dhaxayso 15 ilaa 16 sano oday axmed waxa uu wax badan uga soo taagnaa sayla iyo waayaheeda hore ayaa loo yiri dhagta iyo isha iyo ma ayaa weyn sidaynu wada ognahay taariikhda kolka laga hadlayo waxa lagu macneeyaa xog ama dhacdo muddo fara badan ka hor dhacday amaba jiri jirtay taasoo jiilba jiil ka sii dhaxlo أحمد إنت دادي ستهاي إيو حيابها ووسو تاقنا مردما نسقرني هاسي يشي وحو وحب دان كسو قاري دوقيتي دي مقالة دا سيلع هورو اوغن نولان جرتي واكن أحمد وقوداها مسجد القديم إيقا قبلتين كا إيقا قوار رمي تاريخ دا مسجد كان إيو قيبا كميدا سو يالك تاريخيد إي مقالة دا سيلع نو تاريخ دي دعدوين كي مقالة دا سيلع مقالة دا سيلع وحي هيد مقالو تاريخيا وحي هيد مقالة قناعسي laga soo bilaabo ilaa iyo qarnigii 5aad waxay magaalo ganacsi marka waxay xadaaradii adduunka ugu sareysay bayd aan xadaaradii adduunka ugu sareysay bayd caasimadda bariga afrika marka seelac waxay xiriir toos ah la lahayd dalka lixdiisa adar iyo kale waqtiga baabuurii ma qaadi jiray waxa qaadi jiray awr 20,000 awr 30,000 awr 10,000 awr intaas oo awr baa la kici jiray badeecada dabeedna waxay geyn jireen adari ka waramaynaana waxa weyn waa miskidkii qablateenka ee taariikhda caanka lahaa marka waxa weynka waxa ka sii taagan qablateenka qayb markii qaybtii dambe ee islaamku dhisay ayaa ka sii taagan imka tii saxdaayd baa imka sii taagan qablateenka horta waxa weyn miskidkii uu dhisay nabi ibraahim qarnigii 5aad waxa la rumaysan yahay inay ahayd magaalada ganacsi asxaabti nabi maxamed ee u soo hijrootay dhulka habashida ee ka soo aratay ciqaabtii quraysheed halka waxay ugu yimaadeen miskiidkii nabi ibraahim oo ka sii dhisan oo aan laga jeesan markaas isla markaana waxay bilaabeen inay qudbadii saxda ahayd ay dhisan waa qibladii labaad ee dambe qiblada horena waxay ka soo jeeday nabi ibraahim bay ka soo jeeday marka iyagu waxay fuliyeen amarkii nabiga nabi maxamed alayhi salaatu wasalaam kan dayac badan baa ku dhacay miskiidkii dambena wuu burburay waanu dhamaaday waxa ka sii taagan dhagaxdii uun baa taala boqol goor baa la yimiday dad badan baa ballan qaaday inay dhisaan xataa dowladdeenna ballan qaaday weli cid wax ka qabatay ma jirto sidiibuu ballaayay miskiidkaasi oo taariikhi ah oo u baahan qayb la xadle ka geliya xagga taariikhda isagu waa baabaasan yahay
وطهي قرني جيت الطبيعي طبناد وحل الشيغة مقالة السيلع اني حكومي جرتي هويني بقرده اللورين شرين ندير الديني ندير الديني اصليا وحاي كسو جيتا سيدا ددكو اي شيغين قومي يدع انفرتا وحان السيلع كتلين ايسي سيدا الله الشيغة انك بضان افرتن سندود اللي قاس كدب نو ايكو غيريو تي مقالة السيلع الى ايها تن ايكو اصان تهي قرن جيت الطبيعي طبناد نوحا قبصدي قبض ليرادو مقعيدا ندير الديني oo marka la qoomiyo la si qaado kamida xafariyada oo illa hadda taariikhdeedii ama xabaalahaadii ay ka sameysan yihiin agagaarkan siilac ay ku jiraan dabadeed xukunka madaw lagama qaadin intii ka dambeysay siilac dadka ku nool qaar kooda iyo waxa ay aaminsan yihiin in qurumihii qarniyo hortood ku noola magaalada tan siilac kolka ay dhintaan in la isku aasi jiray qofka iyo hantidiisa sida dahabka iyo xiyaabaha la midka ah sida awgeed dadka qaar kood waxa ay qodaan dhulka kolka ay dhulkaasi qodan qarkood waxa ay ka heleen waslada yar yar oo mara ka tumo baraarugta waxa Soomaalidu u taqaano ee gacanta lagu xidho saleeban waxa uu ka mid yahay dadka fikirkaasi qaba waxyaabahaas aynu soo sheegnayna dhulka hoostiisa ka helay waa kan saleeban oo arintaasi aan wax ka weydiiyay oo dhulkaan qodan jiray wax badan aan arkay oo haday tahay lacag iyo barigo la isticmaali jiray oo ku qadiimi iyo fogaan dadka qaar ka weydiiyay war maxay aan kuwani way ugu yiraahdeen qaarna markaan qoraaladii waxa arkay aan akhriyay ilaa Salaxdiin al-Ayyubi ku qoray aan arkay lacagaha maaraha ee footariyo kuulo waxyaabo fara badan dadkii hore isticmaal jiray baan ku arkay waa tahay kulli kama aynu gaayoonayno taariikhda magaalada qadiimiga ee Saylac hayeeshay hadaynu halkaas ku dhaafno bal aynu u kicitino dhinaca badweynta iyo jasiiradda caanka ee dalxiiska اللو يقان سعادة الدين intii aanu daawadayaal ku sii guda jirnay biyaha badda u dhaxeeya jasiiradda Sacaadadiin iyo magaalada Saylac waxa badda dhexdeeda aan kula kulmay gabadh Soomaaliyeed oo magaceedu sida ay sheegtay la yiraahdo Muumina Faarax xaqiiqiyan waxa la yaabkeeda leh Muumina waxa ay ka mid tahay kalluumaysatada ka kalluumaysata biyaha badda u dhaxeeya Saylac iyo Looyi Cado Muumina waxa ay leedahay laash nooca aadka u dheereeya sida aad in muuqatana weliba iyada ayaa gacanteeda ku wadata oo ka naaqooda waxay intaasii sii dheer Muumino iyada iyo shaqaalaha kale laashka la saaraniba qof kastaaba dhankiisa ayuu witirka kalluunka lagu soo qabto ka tuuranaya oo badda ugala soo baxaya kalluunka hore waxaa u taqaaneen ragga kaliya ayaa badda ka kalluumaysta waa tan Muumino oo ka warramaysa muddada ay badda ka shaqaynaysay iyo sida ay ugu qanacsan tahay shaqadeeda laashkana gacanteeda ku wata waxaan ka mid ahay ganacsiin kalluumaysatada reer Saylac maxay tahay muddo intee lagayad laashkan gacantaada ku wada ama badda ka kalumaysanaysa in 20 sanadooda ka waran dakhliga iyo faa'idada ka soo gasho ma ku qanacsan tahay aniga nafteyda way igu filan tahay halkee baad kalluunka aad badda Muumina ka soo saartay oo iibgeysa Djibouti wadanka Djibouti bal ka waran fikirkan ama badda laashkan aad wadaado haweena dumar kale ma jiraan oo reer Saylac oo iyaguna laashash wato badda ka kalumaysa ma jiraan waxa weena wax badda ka shaqeeyaan kaliyeen baa jiraan kaliyada haa aad ayaad u mahadsan tahay hadii aan socdaalkeenii iyo jasiiradda Sacaadadiin sii wadano waa tan jasiiradda aad u maqashin Sacaadadiin jasiiradda Sacaadadiin waxay dhanka bari ka xigtaa magaalada Saylac Sacaadadiin waxay ku dhaxtaa biyaha badda waxayna masaafo ahaan u jirtaa magaalada Saylac qiyaastii 9 mayl Sacaadadiin waa jasiirad ku caan baxday muuqaal cagaaran iyo deegaan qurxoon waa jasiirad aad u dheer waxaana ka baxa dhir fara badan oo run ahaan ka siman bilicda iyo quruxda waa tahay daawadayaal weli waxaanu ku guda jirnaa jasiiradda Sacaadadiin bal haatan aynu daawano muuqaalada kale iyo quruxda iyo bilicda jasiiradda Sacaadadiin
سعاد الدين وحميل فر بدن وقت صوت الحيس تجا تضيف فر بدن وأجنبي الصومالي بلا كسكم وقال كجود وحتى سيرت دحمرة كعن عذر دهر سيدوك لو حكون نول حيوان فر بدن حيوانات تسيرت دن كجود نول كل كلاجي ما دكلونك يوحيابها كلاجكو هس نول سيدوك لو حيجون كجود نول شنبرة فر بدن وأي كم ديهن شنبر كباسكا وأح بقر كشنبرها يشنبر كحلي كقبوبها هلكن يماطا والله يقانو سبيري واتهي داوضي البرنامج كنهرير يهرقيسا تضباط كان يردن كيهقا يو مقالد قديمي جاي السيلع تسيرد السعادة الدين انتا سيانو كردافينا وانيقو عبدالساغ يوسف علي اويدن له نولي كولونتين.